Hello, hello. لقى عصر بنوتها أسر أسر هلا يا أصحابتي داي أدبرني سلام يا نحن الخضرات بنكون سلام يا سيتا والعلو maxay oran jireen soomaalidu sooyaaca sooyaaca hadda xaaladdu waa taase maanta waynu wada hadlaynaa ee soo gala asxaabe ya no more fudi ku dir hadal baa lagu dirirayaa maanta ya marka sooyaaca doodi baa taagan maanta أصحابتي قالقة وأد بردين سلامة يا رما يرير أو very important وحير بار وين أنك هادلو أن ما أنت وحن سكود يا وحن هورو يسمين شنو حن سكود يا بل إن دور قف سوق بتو هدي أيديها لجو كردوان هذا مارك ما أنت وين وذا هادلنا ثانك يو محمد او كوينات بنكو سلامة يا مها كاي ولا لو بنكو سلامة ايو بنا حوغا دتكو ينوسو يربطان وحير مهربانا كهدلو كويك اه روتي كويك نا انكا قبحو مركا دور أريمود بان ما انت ربا انا كهدلو إذن كون اي دي نقف كي ديس اقيمد ايكو سمين يا وحن لا يا دي واكم يا ما انت حالة دو ووضا هذل أريمه هم بضان اللي سلا دح ارديو يا يا أريمه قلب الدقاح با وحن ربنا ما انت ميل انا نسلا سارنو انكستو قبل الدقاح قلب الدقاح رنتيسو اينا رنتي أين دمانينين oo mid taagnaanaysa ay tahay oo weligeed laga hadli doono oo taariikhda Soomaaliya gashay ma aragta haddana inaan dayn Soomaali bal inteena badan maanta ila soo gasha bal waxaan isku dayayaa bal inaan isku beej wax ka waxyaalo badan ka noqono ayaala badan oo confusion ah jira confusion ah oo xoogaa dadku isla dhexyaacayaan marka inteena wax og intina badan waxaad ogtihiin intaan ogahay wadooda ogtihiin waa la socdaa soomaali baynu nahay marka kulligiin waad ogtihiin laakiin inaynu ka wada hadalnaa rabnaayo bal dadka loo sheego xaaladu meeshay marayso marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa سهر سيمان ولا الله السلام عليكم وكم السلام عليكم السلام رشيد قلب دقة حرنتي نيروبي وانك وده هذلينا تاسنا we definitely talk about that محاكيني هي حالة دسي تايتانا وانك وده هذلينا سبب تعدان وحلا سحن وحما صح ميان هدينا النجو وح سحن ولو بيدين كان دت كينا ماشون كتشرة وكل وده وح كلا جرنا يا حرنتي ودن كلا سعدة waxaan ku leeyahay haddayna inagu si xinta wax sax ah ma jiro marka hawo sharaf ay soo dhawow ya marka walaalayaal aad baan idin salaamaya waxaan idin ku salaamaya salaanta diinta islaamka assalaamu calaykum marka waxaan idin leeyahay kulligiin soo dhawaada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والهلا يا رب دمانتين
dadkayga soomaaliyeed runtii aad u jeclahay. Walaalayaal dhammaantiin waan salaamayaa. Marka bal maanta aynu wax yar wada hadalno, yaa wada hadalku wax unbuu saxaaye iyo is-afgaradkii wax ma dhibo waxna ma kharibo. Marka bal waxaan eegaynaa adaa mudan xaway walaalo, waxaan eegaynaa bal meeshayna maanta wax yar muddo yar baan rabaa inaan ku jiro, muddada yar dhowr qof inaan soo qabtaan rabaa oo muhiim ah. Marka waxaan rabnaa bal wax yar inaynu meel isla dhigno, saddex waxaan wataa hadal oo aan rabaa inaynu ka wada hadalno. Saddexdaas arrin aan ka hadli doono, saddexdaa arrin yaa igula raacsan yaa si igala soo horjeeda. Yaa marka saddexdaa arrin waxaan rabaa dhibeed inaynu ka sameyno, ma sii badinayna hadalka, laakiin saddexdaa erey waxaan hubaa haddaynu saddexdaa arrimood erey maahe saddexdaa arrimood haddaynu isku same page Soomaaliya ka noqono inteena wax garadka ah. Waxaan u malaynayaa inaynu waxyaalo badan mustaqbalka iska saxmi doonaan, laakiin waxaan rabaa bal inaynu walaalayaal bal maanta I just decided inaan yar soo galo maanta wada hadalno. Marka dhammaantiin thank you very much. Walaalayaalo ma lay maqlaa, haddii lay maqlo please ha ii soo qora. Waan iska bilaabanaynaa. Okay. Thank you, Mahdi. Iyo maaha labadiin waa mahadsantiin walaalo. Walaalayaalo, horta aad baan idin salaamayaa. Inta i garanaysaana waad garanaysaan, intaan i garanaynin qofka idinla hadlaysa waa ubax iigan oo aan rabaa inaan arrimo yar wax yar meel isla saarno. Ay ugu horeyso arrintii qalbi dhagax. Waxaan rabaa inaan dadkayga aan ka wada hadalno arrintan qalbi dhagax ee soo noqnoqonaysa, maxay u soo noqnoqonaysaa. Taas horta waa inaan waxaan rabaa bal meel isla saarno oynu taa horta aan isku afgaranno. Mar labaadka, dowladda xalay madaxweynaha waad arkayseen, waan sugayay madaxweynaha mar uu hadlaba, aynu inuu mar hadliyo, laakiin wuxuu ku hadli doono madaxweynaha waan rabay inaan ogaano iyo meeshay taagan yihiin. Sambolooshe waad ogtihiin siduu u hadlayay, Yariiso waad ogtihiin siduu u hadlayay, baarlamaanka qodobadii ay kasoo jeedeenay go-aankii ay kasoo gaareen waynu la soconnaa. Taana inaynu ka wada hadalnaa rabnaa. Waxaa kaloo ka wada hadlaynaa ka saddexaad wuxuu noqonayaa inagu horta ma rabnaa dowlad sax ah, dowladdii sax ahaydse ma haysanaa. Yaa anigu personally waan aaminsanahay dowlad saxa inaynu haysano, dowladdeennu inay dowlad fiican tahay oon isleeyahay, inkastoo dee wax fiican 100% adduunka lama helo, laakiin intii dowlad ina soo martay since 91-kii intii madaxweyne ina soo maray, maanta waxaan isleeyahay dad wax qaban kara ayaa maanta waddankii bal madax u ah. Anigu taa been ka sheegi maaye, taan waan aaminsanahay oo inay waddanka wax u qaban karaan damacsan yihiin inay wax u qabtaan, taa waa isleeyahay. Marka midda koowaad, qalbi dhagax arrintiisa haddaynu ka hadalno, walaal kulligiin waad ogeydeen qalbi dhagax. Qalbi dhagax nin wuxuu ahaa sidiisaba halgan ah oo weligiisa usoo dagaalamayay waddanka, muddo dheerna ku jiray dagaal, inuu calanka buluugga usoo dagaalamay na laba qof isma weydiinayso. Inta halgan waddankiisa usoo maray uu noloshiisa uu ka doortay inuu derbi jiif ka noqdo, intuu qof Itoobiyaan hoos imaan lahaana iyo Itoobiya meeshuu ka tagnaana waad ogeydeen. Marka xaq umuusan lahayn marka u horeysa inay Sambolooshe iyo Yariiso iyo madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo Khayre iyo Farmaajo iyo yaa intii habeenkii qaaday waynu wada ogeyn. Ma aynan khalad u lah, ma aynan xaq u lahayn ninka intaasuu halgama soo maray oy ogyihiin inay sidaad arkay ay u baabiiyaan u bahdilaan, sababtoo ahna qalbi dhagax arrintiisa walaalo
saad u ogtihiin ba qalbi dhagax hooyadii walaalihii aabihii intii la dhalatay Ethiopia intuu la qabsaday lagu jarjaray because inuu isu soo dhiibo weligii Soomaaliyuu ku noolaa galmudug buu ku noolaa gabar reer uu ka qabay halkaasuu joogaa reerkiisii wax dhiba iyo wax dhibaato ah noloshiisii kama soo haysin marka waxaan rabaa maanta inaan isweydiino markii hadda madaxweynaheena farmaajo madaxweynaha qabsaday maxaa kalifay in la yiraahdo laba dhagax qalbi dhagax soo dhiib yaa taana kulligeen waynu wada ognahay marka taas ah horta rabaa inaan ka hadlo maadaama markaa qalbi dhagax uu halkaas sidaa ahaa waad ogeydeen waddankeenni madaxweynaha farmaajo maalintuu qabsanayay adduunka everywhere ayaa annagoo dhan baa wada faraxsaneen somehow ilaa lixdii meeyadii uma malaynayo intii ka sokeysay inaynu helnay soomaali oo sa isugu duuban oo madaxweynenimo diyaar u ah oo madaxweynaha ay rabeen markaa intay heleen niyadooda ku degtay uma malaynayo inay horey u jirtay madaxweynaheena aad baynu u jecleen aad baan u soo dhaweynay kulligiina waad ogtiin mana rabtaa inaan ku dheeraado laakiin cadowgeenna ayaa wuxuu ugu talagalay inay madaxweynahan qabjabiyaan oy soomaali ka hor keenaan marka maadaama ay taa ugu talagaleenna the only way ay kasoo geli kareen muqdisho oo nuuligeed intay noolayd aan qof laga dhiibin aan axmaaro loo dhiibin itoobiyaan oo wadamada kale dariska waa laga dhiibi jiray laakiin aan neba weligeed muqdishoon dhicin in laga dhiibo qof soomaaliya ayay waxay khasab kaga dhigeen inay soomaaliya soo dhiibto qalbi dhagax siyaasad tan ka weyn ayaana ka dambeysay sababtoo ah ma rabaan dadkani inay soomaaliya intay hagaagto madaxweyne aan rabno oo aan jecelnahay oonu hoggaansannahay inaanu qabsanno ma aysan rabin horta taa inaynu wada fahanno baan u baahannahay kulligeen horta intiina badan waad wada fahansantihiin laakiin maanta discussionkeyga taasa inta badan rabaa inaan ku soo qaadanno marka maadaama madaxweynahan uu diyaar inoo ahaa oo isaguna khayre inoo keenay oo waddankii iyagu niyad markaa waan aaminsanahay anigu ubax ahaan waan aaminsanahay at the time markaa inay ka ahayd niyad iyo daljacayl iyo waddanka inay wax ka bedelaan inay u yimaadeen nimankaas rabeenna inay sidaas sameeyaan marka tii waxaa ka dambeysay arrintan marka haye maxamed oo soo qaban walaalo marka waxaan kuu sheegayaa marka arrintan arrin inaga dhan soomaali ahaan laynagu baabiinayay ayay ahayd marka maxaa laynooga baahnaa madaxdeenna inay caqli yeeshaan bini aadanku mistake uu sameeyaa oo ma oranayno maanta waay ay u dhacday waay meesha ma taala qadar ilaahay baa socotay qalbi dhagax soomaali maxamed buu ka dhashay soomaali baan u kacday qalbi dhagax qabiil ma laha taana horta inaynu wada ogaanaa u baahanahay qofna waa qof qabiillo qabiil lagu raadiyo qofna waa qof aan qabiil lahayn ee soomaalinimo weligii duurka ugu jiray soomaalina ah waa nin soomaaliya oo dhab ah ninkaasi oo soomaalinimo qof hadduu sheeganayo hadduu isagu sheegan waayo qof kaloo sheeganayo ma jirto sababtoo ah shalay markuu qalbi dhagax u dagaalamayay calanka buluuga lixda meeyadii yaa yariisow dagaal kumuusan jirin farmaajo dagaal ugumuu jirin soomaaliya iyo calanka buluuga ah khayr ugumuusan jirin sambalooshe oo saan arkay u hadlayeyna soomaaliya calankeeda warba kamuu hayninba adduunka marka soo nasiib darro ma aha inay intay guruubeeyaan oo sidii gaankii qabsadaan ninkaas oo la yidhaahdo soo dhiiba warbar intay ka tashan lahaayeen nimankan wada axmaara u shaqayska ah ee fila soomaaliya intooda badan joogto ee cadowga u shaqaynaya ee meesha fadhiya dhowr cisho intay hayaan bal inay ka fikiraan saddex habeen gudahood waad ogeydeen dad badan baa waxay isla dhex ordayeen facebook ayaantan ilaa hadda soo cusboonaaday arrintan qalbi dhagax farmaajo muunan ogeyn dhiibistiisa farmaajo magaalada isagoo ka maqan baa loo dhiibay walaalayaalo hal mid baan kaleer idinka dhigayaa waan idinka hubaa 100% signaturka madaxweynaha farmaajo ayaa lagu kaxeeyay qalbi dhagax nimankiibaa filla soomaaliya maanta taagan maantada idinla hadlayno maanta filla soomaaliya taagan hor fadhiistay farmaajo ee yiri war ninkan ka fiirso arrintaa may kaa daba timaadaa nimankii kale ninkan sambalooshiyo kow ka yihiin ee abaabulayay ee buuq ku furayay ee lahaa ninkan dhib ee weligiiba midda kale sambalooshe
arintiisa anigu ma rabo inaan saa ogolo haysna even worth it. Laakiin san bulosho weligiiba intuu soomaaliya uu joogay nin wuxuu ahaa jajuusa, nin etoobiya u shaqaystuu ahaa, nin al-shabaab uu ahaa. Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay maxaad qaraxyo uga dhici la'yihiin sababtoo ah awoodba isagaa ka kicin jiray, isagii baan loo dhiibay xilka. Bal hadda wuxuu sameeyay inuu arkaynaa. Marka taasi waa taa. Marka ninkii intii labada lugood iyo labada qabcood laga jabiyey oo silsilad isagiiyo tajaba la isugu xiray iyo madaxa baa etoobiya laga tuuray. Etoobiyada u malaynayna inay xumaynayso Firiya oy sii dilayso oy sii baabi'inayso ma ay baabi'inna diyaarad Addis Ababa maalintu ka digay isbitaal bay geeyeen. As of today dhaawacii ayuu u jiifaa, ay maanta xamar lagaga garaacay ayuu u jiifaa. Etoobiya wax dhibaata umay geysanin. Maxay sameynayaan? Because they're very smart. Etoobiya were very smart. So dhiibay dhahan cadow inay u yihiin bay iska dhigayeen. I guarantee you birki iyo xamar taagan madaxweyne u ordayad arkaysa. That's how they roll iyagu. That's how shaqadoodu ay tahayba. Way cadow isugu sameeyaan. Farmaajo maalintii uu ko madaxweynaha qabsaday uu yiri Etoobiya arrimaha Soomaaliya ha ka baxdo. Laba dowladood baynu nahay oo wada shaqeynna baa inaga dhexaynaysa. Markuu tegey waa ogeeday sidii loo soo dhaweeyey. Ninka madaxweynihii ku-xigeenka federaalka ilaa madaxweynihii kilalka kulli waa loo tegey sidii madaxweynenimaa loo soo dhaweeyey siday tahay. Maalintu qalbi dhagax dhiibay laba wiik kabacdi waad ogeedeen waa kii tegey. Marka waa kii tegey. Kulligiin waad ogeedeen ninkii safaaradda Soomaaliya u fadhiya layrahdo airportka ka doon. Wax shir u qabtayna ma lahayn. Because Etoobiya that's how ay shaqadoodu tahay. Wax respect iyo wax wajiyoysiina ma jirto. Okay, farmaajo uu soo noqday kulligeen waynu wada ogeen. Xaw markuu soo noqday wuxuu dhibaanada intuu la fariistay golihii wasiirada wuxuu yiri ninka khalad baynu ku dhiibnay. Marka waa inaad arrin ka soo saartaan waa kuwii meesha daxaarkooda ka wareegay. Waxaa aragtay iskaga hadlayay. Waxaa arkay iyaguna waa kuwii iskaga hadlayay ee lahaa waxba ninkan saasaan u dhiibnay iyo marna khalad bay ahayd. Marna khalad ma ahayn waa kuwii isku khaldayay. Waa kuwii saa isugu khaldayay ee labada meelood isku khaldayay. Marna khalad bay ahayd dhiibistiisii. Marna khalad ma ahayn sharcigayga noo qoreeyay. Sharciga qoreeyay muxuu ahaa saddexda nin ee tegey. Meesha qabiil ku shaqeysanaya ee lahaa waa raqaan saxiixayna iyo contract ban Etoobiya ay kula galayna. Intaayan ku dheeraanin. Walaalayaalow miyaynu isku diidaynaa maanta inaynu u baahannahay dowlad settlement ah. Aan ku satal garayno iskuma diidanin. Marka anagu waxaan kaliya anagu aan kasoo horjeedaa waxa weeye dowladda anagu kama soo horjeedo. Dad badan baa anaga kharad iga qaatay. Anagu dowladda farmaajo iyo khayre shalay qofkii u ordaysay social media u fadhiday u mashxaladeynaysay anagu ahaa. Anagu dhib uma qabo bartii baan taaganaho anybody oo maanta Soomaaliya dhisaya wax dhibaata kama qabee. Mistakei ay galeen raganimay u galeen raganimo ma uga bixi waayeen. Aniga ta ibaadar garaynaysa hadaba waa taa. Taan ibaadar garaynaysa waxay tahay warshalay raganimad u gasheen badane. Ilaa ninkani Soomaali buu ka dhashay oo dad buu ka dhashay oo reerkiisa buu ka dhashay iyo caruurtiisa xataa respect ma siin weydeen. Oo ma ku ixtiraam weydeen dadkan uu dhalay. Xataa si fiican u qanciya war ninkii waan dhiibnay. Waan ala shaaday tonto waxba ka xumaan laakiin waan dhiibnay saasaanan u dhiibnay. Intay soo baxaan aflagaadada iyo waxa arkay ay ku hadlayaan usan bulosha lahaa hadalkiisa in laga hadlaba ma mudna. Sen bulosha maadaa mudan in laga hadlo marka qalbi dhagax laga hadli waayo maadaa shalay dabjadiid ahaa maantana dabjadiid ah yaa al-shabaabna ahaa chaachuus Etoobiyaanna ahaa. Miya maanta le qalbi dhagax laga hadli maayo in laga hadlo ma mudna oo adaa u baahan in adaa tahay in laga hadlo miya. Simple show wallahi you disrespectful but Somali as a good ahaan ku sameysay taasna ku sheegaya adeena ahayn in lagu mudo iyo in social media lagu soo fadhiisiyo iyo in lagu la hadlo toona wallahi bayna ahayn sababtoo ah history ba Soomaaliya kuma lihid. Sambalooshe historiba adigu Soomaaliya kuma lihid. Wiil yaroo dib jiraad ahayd marka dagaalada loo dagaalamay kadibna waxaad ahayd nin jaajuus ah
tell me markaad leedahay ninkan in laga hadlo ma mudna madaa mudan in laga hadlo I don't want to get into him marka horta ninkaas isaga halkaas kaga baxaya he's not even worth it hadalkiisa in la wado maantana aday ka shidan tahay wallahi maanta waxaan ku faraxsanahay sambalol show waxaad orodo oo soomaali anigu ma aaminsan qabiil naceyb inay kaa ahayd soomaali naceyb bay kaa ahayd inaad nin soomaaliya sida fudud intaad u dhiibto aad haddara intaad halkaas u hadasho iscuncuntid oo tirahayd ma raba inaan ka hadlo in laga hadlo ma mudna in laga hadlo looma baahna ya war miyuuna dad ka dhalanin war miyuuna reer lahayn war awe xaaskiisii reerkiisii aad xataa soomaaliya aad adugu naf tirkaagu aad ugu dhaaratay ee tiri ka baxa waddanka ee kasoo ooyeysay xeryaha qaxootiga nairobi miyaad ilowday miyaadan caruur lahayn miyaadan reer lahayn miyaadan u tureyn adugu faamiliga adugu aad leedahay miyaadan u tureyn maanta intaad naagtiisii caruurtiisii xero qaxooti ku tuurtay ood u xoogii awood sheegatay inaad adugu nolosha ku raaxaysanaysa miyaad moodaysaa wallaahi you pissing me off laakiin ma rababa day in lagula hadloba bini aadanba ma tihid qofku markuu bini aadan yahay uu dhiig iyo damiir leeyahay ayaa hadal lagu weysgarayn karaa adoo kale in lagula hadlo xataa you don't worth it ba sababta bini aadanba ma tihid bini aadanku qofkan hadday dhiibaan ilmaha yararkee masaakiinta ee maanta xamar jooga ee adiga kaaxiga xamar intaad qaado qaxootiyaasha maadan ku tuurteen oo kamay soo ooydeen maanta qaxootiyaasha kenya intaad awood u sheegatay laakiin de maxay kuugu taalaa step by step baa laisaga soo daba dhacayaa saana isaga soo daba socotiin rafila soomaaliya dulmiyo dadkiina dulmiga waday maanta aday kuu fadhidaa aday hoostaada taallaa maanta waxna aadan qaban karin sharaf la-aan iyo cisi la-aanna maanta aad meel la fadhidaa a wallaahi i feel sorry for you war qofku diin iyo iimaan hadduusan lahayn dhibaatadaasoo miidhan bay leedahay aad baanan uga xumahay inaad ilaa heerkaa gaadhay ood qof soomaaliyeed ilaa heerkaa ku xadgudubto ood isla quman tahay ood nolosha nolol ka sugayso wallaahi billaahi waa hawl adiga ku taala uma malaynaya laakiin inaad nolosha meel adduunka weliba inta ku hadhaa ka badan aakharana tii cadaab baa ku sugaysaa dhiigyaca baa tahay soo dhameeyey ummaddii soomaaliyeed oo dhan all maanta kitaab inaadan ka mari karin baa igu wallaahaya inaadan qof soo dilin dhiig islaan aadan qabin marka ana horta intaasaan kaaga baxaya sembolosho i don't want to spend time with you ma waxaan kaloo la hadlayaa madaxweynahayga madaxweynahayga soomaali haddaynu nahay madaxweynahayna waa rabnaa dowlad baynu u baahannahay we are desperate innagu desperate baan nahay dowlad fadhidaan u baahannahay dowlad la rogo iyo dowlad marba inta la qabto dhinac kale laga rogo oo la yidhaahda ha la rido oo ha la baabi'iyo time uma hayno waqtina uma hayno dowladdeenna inaynu haysanno oynu weliba la shaqayno anigu diyaar baan u ahay i hope soomaalina diyaarna u noqotay laakiin waxa keliyon ka rabaa waxaa keliyon ka rabaa waxa weeyaan dadka ay godobta ka gelayaan inay si wanaagsan oga lug baxaan oynu awood u sheeganin qofka soomaaliga maanta xamar jooga oo ay sidaa qalbi dhagax ku sameeyeen maanta ninka u sacabatuma he's next isagaa ku xiga marka anigu the only thing aniga ibaadar garaynaysa waxa weeye war ninkii waaba dhiibtee oo raganimaabad ku dhiibtee maxaad caruurtiisii iyo naagtiisii iyo u daba socotaa maxaad awood ugu sheegaysaa miyaada nin islaana ahayn you know aniga marka taas weyta ibaadar garaynaysa haddaaba dhiibtayse ninkani intaasoo reeruu ka tegey reer buu ka tegey faamiluu ka tegey soomaali maxamed buu ka tegey ma u quuri weydeen respect inaad ku ixtiraantaan hadal wanaagsan aad ku qancisaan oo tiraahdaan war ninkii waa dhiibnay dhibaatadaasaasaasaasaana u dhiibnay dee waana ku xunu si raganimo leh oo qiimo iyo sharaf ku jirto dadkii qancinaya maxaad oola hadli weydeen kii hadda madaxweynihii shalay saxiixiisa ku dhiibay ee loo taagnaa ee dadkii markhaatiga ahaa ee maanta taagan yihiin may dhimanin baa wuxuu leeyahay golaha wasiirada ayaan arrintaa ka hadlay ayagaa go-aan ka gaar oo iyaga kale maa tashanin dhiibidoodiio ogow golaha wasiirada markaad leedahay iyagaa go-aan ka gaaraya golaha wasiirada most of them soomaalida meesha ku jirta inta etoobiya u shaqaysay mooye inta kale ogow ma aysan diyaar mayna rabin ninkaa in la dhiibo maantana ayagaa magacna xumo rabtaa inaad usoo jiido ma rabtid adugu inaad qaadatid responsibility-gii ahaa ninkan anigaa dhiibay saxeexaagu ku tegey farmaajo
صحيح أقو قلب دغ إثيوبيا لو جاي محاتة ما طيبة تاعي مرك عضو تاعن على هذا هي وحبك مو جاين وسير هذا هلا لحظة عضو محات كتاعي في الصومالية مي هذا مدحويني وطن كاحين ميينا دباتة تمادي انت لأك ان ولقد هستوري صومالي كدع المرك يدع عضو ورمينا أهين كيف فيكس قرين لها خصب ما أها إن لقرهدو خصب ما أها إن أديك ما أنت أنت لقولت دقالة ما اللي يراده كرسي جهة لقرهدو أو خيرا كرسي جهة لقرهدو خصب ما أها مستيق أو دعاي ميينا أهين مستيق إنو نفكس قرينو أو إنو دادكي قن عنو مياد سمو دا إيسان إنو تكون بدقل إيسان أو ميال أدونك شركو سميسان إيسان أرنت نيروبا باكوسو هدي أنا قوحان لا يابان هاي هدينا نمان كاني سيسا حددكي أغلق بحن oo Soomaali weyn ayna qancinin ayna dhihin war ninkan sidaas aan u dhibnay walaalayaalo saasayna noqotay reerkiisi iyo cidan kale dhib u qabnaana ma jirto reerkiisi dadkiisa amaan inta loo sii ahaato dhib ma ahaateen dadkii oo Soomaali maxamed ah oo qabiil lahayn oo nooc walba isugu jiray Nairobi waxa damcayna shirku qabtaan hadana Nairobi di waxa weey maalintan maalinteeda saan arkay looga dabaaldegayay wallahi waan qaraacmay because ma aanan rabin inaan arko ayagoo farmaajiye qahira saa loogu kacsan yahay wax inta leeg inay galab sadaan wallahi diyaar maasa umaana nahay marka haday wali sida ku adkaystaan oo ay wali ku adkaystaan waxaanu ka hadlaynaa ma jirto iyo ninkan wuxuu agteeda qiimo kale yahay ma jirto warde Soomaali maxamed buu agtooda qiimo kale yahay waxaadnu ogaadaysaan inayna naba hadhaynin arintan hadaydan fikis gareynin oo aydan si macquul aydan u fikis gareynin arinta qalbi dhagax historiga gashay aruuraha ayaga dhalan doona ayaa iskuulada loogu dhigi doonaa marka waxaan idin kula talinayaa arintu intay hadda qabasho leedahay war Soomaali isku keena Soomaali isku keeno ninkoodi baad dhiibteene oo maanta meel axmaaru ku jirtay inuu nool yahay inuu dhinto war loo haynin oo idinku jigtaad u geysateen iyo dhibaatadaad u geysateen ayaa maanta laga dhayayaa oo ogahay for fact eh oo meel u jiifa dhaawacaad u geysatee nin labada qamacood iyo labada lugood inta laga jabiyey silisad la isugu xiray bay haddana jawaankii dhuxusha Soomaaliya dadka yaqaanay madaxa loo geliya diyaaradda loogu riday haddaba Itoobiyaankaad u wadeen saa kuma sameynin ugu isbitaal bay geeyeen idinkuna idin la dhashay aduu kula dhiig ahaa sambolooshiye nimankan waday ninko idinku idin la dhiig ahaa ogaada waanan ogahay inuu airportka markuu joogay idinku yiri walaalayaalo idila idinka ila dhashay idila intaad axmaare ii geyn lahaydeen oo idili lahaayeen kolay waa la idilayaa walaalayaalo idinku idila yaa oo tiraadeen may Itoobiya u sii jilcinayna ninka waa nin dagaalyahana marka xaggan u jilcinayna war waxaasi miyuuna saad ahayn walaalayaalo waa ni baryayaa waxaasi wax laga xishooda miyuusan ahayn marka adiga kii dhiig kula ahaa markuu dhiig idinku dhiig idin la ahaa yariiso walaalkaa buu ahaa نكلي سمبلوش ولا الكابو أحا فرماج خير كل جين قلب دقح بقى إذا كحجي أحمر دي بيسن إسقى إذا نديك يا دقن إذا لو ذاقي ولا الكين أحا مركو أنت مركو تقول احترام ويدين إسقى دي بتبع غير كيسين أنا تسأو باب إسان ما هين غير كيسين واب باب إسان الصومالي وين أنا تجذب تاك جشان ما إسان هين مركو دين أول بق جذب بات كجشانه ورأقل حمادة أتكش قيسان إسان إن الشرر مالكو خبصتان oo sanad guura meel samaysataan war bal ii sheega ma maskaxdaad ka bogtaan intana godob ah oo 1 oo 2 oo 3 ahayn bad still madaxweynuhu shalay uu ku sii dhagaadka anigu waan ogaa inuu far soo fariisanay madaxweynuhu meel oo uu hadli doono laakiin waxaan la yaabnaa wuxuu ku hadli doono waxaan ka filayay inuu raganimo inuu inta u soo istaago u yiraahdo war xil xaal baan siiyay reerki especially reerki isagu uu ka dhashay iyo caruurtiisa iyo naagtiisa ii Soomaali weyn oo u wada damqatay never history kama dhicin nin Soomaaliyeed oo Soomaali weyn saa ugu kacdo because wixii ogihiin maanta haday inayaga ku dhicin aabahood bay ku dhacaysaa because waa walaalkoodu wiil Soomaaliyeed turinow Soomaali meel ma kala jirno Soomaali kulli the end of the day waxan baalay yacdiga la isla orday hebel waa qabiil bullshit weeyaan 10 million anaga dhanba 15 million baana Muqdisho kaliyada anaga oo Soomaali saa u nahay nagu filan inaan wada degno saas u yarnahayba gabigeena baad muqdisho isugu wada nimaan muqdisho ma naga badan ba marka walaalayaal hadalka sii dheereen maayo taas baan rabay inaan ka hadlo inaan isku ogaano war horta inagu soo diyaar uma nihin inaynu dowlad haysano dowlad waynu haysanaa laakiin dowlad saxmaysa ilaahay ha ka dhigo
because dowladdu markay shacabkeeda qanciso ay la sixi karo ayay horumar iyo guul sii gaari kartaa anaga farmaajiye khayr maanta anaga ka jecel inay guul gaaraan because guushoodu waa guushayada arurta maanta Soomaaliya ku silicsan iyo dumarka meesha ku silicsan aniga faa'iido ii ma tarayso inaan inta farmaajir ku dagaalamo inaan rido iyo khayr inaan rido buuqa kiciyo ayaguna ay sii baabaan faa'iido ii ma tarayso faa'iido wax ii taraysa inaan farmaajir iyo khayr Soomaali Maxamed haday inta la saxo ay noo saxsamaan oo aanu la shaqeyno oo hal la yiraahdo war mistake uu dhacay ninkan tii allayba ahayd baladsayt ilaa tii ilaahay meesha kama tagino dad islaan inuu nahay maanta inay axmaar haysato ilaahay baa qoray waxba kama qaban karno laakiin awoodda inuu samayn karno waxa weeyaan inaan reerkiisana wixii aan ku caawin karno ku caawino dowladdeena maanta joogtana intaynu garab istaagno inay iyagina na qanciyaan annaguna iyagii qancino oo meelaha haday shirar ku dhiganayaan maanta dadna qancin lahaayeen oo akhlaaq iyo sharaf nagu la dhaqmi lahaayeen war annagaaba u dagaalami lahayn oo oranayn war madaxda maxaa laga rabaa laakiin ilaa hadda intiiba qoori la'yihiinba marka anigu intaan ma rabo inaan ka badan ku sii dheeraado anigu kolley waxaan leeyahay Soomaaliya ilaahay farajo u furo labadaa nin ee helay laba nin oo daacaday markii hore ahaayeen mid kale mistake loo soo qorsheeyay oo la rabay in lagu rido god dheer lagu rido ayay godkiibay sii galayaan ayagina way garan waayeen laakiin waxaan rajaynayaa dadkan madaxda u dhadhow nimankan in lala hadlo dadkooda Soomaali Maxamed ay qanciyaan shalay wiilashii Nairobi buuqa ka kicinayay ma qabiil bay ahaayeen walaalo million is qabiil bay kala ahaayeen wiilkii yaraaye qabsaday makrafoonka oo ay garaacayeen yuu ahaa Soomaaliya weyn isu wada ognahay that shows you in a diversity ahaayeen oo dad wada walaalaa oo isku wada tagay oo qalbi dhagax u naxayay inay ahaayeen dhamaantood oo hal dhinac kaliya aysan ahayn marka anigu waxaan rabaa maanta u soo galay arrimaha noocaas walaalayaal inaan iska dhameyno dowladdan inay Soomaalida intay u soo kacdo ay naqanciso Soomaalida intay qanciyaan oo nu bishaakalka ka dayno waddankeena inaynu dhisano because enough is enough anigu hataa waxaan dhihi lahaaba haddii arintan xal ka soo gaarayaan uma malaynayo maanta haday ka codsadaan Ethiopia ee qalbi dhagaxa la soo daayo in saa iisiga intii ku soo daayaan ay siinaya sababta waxba uma arkaan badee dadba uma arkaan laakiin anigu waxaan rabaa intay strong noqdaan oo rag noqdaan oo raganimada shalay ninka ku dhiibaan intay u soo istaagaan oo qaataan oo yiraahdaan war waanu qaadanay dhibkii aanu shalay geysanay dib dambana uma dhacayso caruurtii iyo ninkay ninkan caruurtiisii iyo reerkiisii dumarkii masaakiintaana wax dhiba uma qabno ee Soomaaliya ogaada taa haddii la yiraahdo ciidamo markaa problem kuma kacisen ee dadkan xanaaqsan ee dhibaataysan waa kuwii shalay farmaajo ku qaylinayay waa kuwii shalay derbiyada kuu jabinayay farmaajo ii geeyay leh at least inaad intaa eegtay ahayd at least waxay ahayd intaa inaad eegto oo tiraahid wallaahi dadkan waa kuwii shalay Nairobi dadkii joogay dadkii ugu orodka badnaa bay ahaayeen basaska kiraysanayay ee baabuurta kor qaylinayay ee laha farmaajaha la ii geeyo ya bay ahaayeen maantana ayaga the most disappointed ka dhigtay marka anigu waxaan kugu rajaynayaa ilaahay intuu aqliga kugu duwo oo ilaahay aqli siliima ku siiyo oo naxariis ilaahay kugu dhaliyo adiga iyo inta agagaarkaaga ay khayre iyo intuu kula joogta ilaahay intuu idin damqo dadkaas aad damiir u yeelataan oo soomaali waxa intaa gubaya ee soomaali maxamed intaasoo dhibaato ka qaylisiinaya war idinka maydin kari weyde meedan bini aadan ahayn intaas xataa idinku mu damqan weydeen damqashada yar xataa idinka maydin geli weyde marka wallaahi anigu aad baan arintaa uga xumahay iyo sidaad uga hadasheen anigu ma doonaynin inaan haddana arrimahan aan saa u sii dhex galo sababtoo ah waxaan lahaa nimankani way soo hadlayaan madaxweynuhu wuu soo hadlayaa hadal xikmad leh oo qiimo leh ayuu dadkiisii u soo jeedinayaa waad ku qanci doontaan ha ka horboodina cadow ha u samaynina isagii baa lugta iska tooganaya yaa isagii baa haddana isa sii tooganaya oo haddana kule intuu foolka iska qaado sidii wiil yaro meel la fadhiisiiyey baarlamaan wasiirada golaha wasiirada iyo baa arrintaa la weydiinay shalay kalimaad dashanayna waa today shalay golaha wasiirada shaqo kumay lahayn afartii ordaysay miyad ilowday shalay miyad ilowday markaad shalay dhiibaysay golahan kalama tashanine
ميت اللودي وكو يكو كور قرع سنوان وقا I was on the phone that minute أدي بيسين مركا ولا ليالو قفكي إلا سواق بتوبة عن أرين تنربينو كهدلو مختي وانسينا يا إن أنا وح كلون إراها ده مجرنا يا أنا وح رباك لي إن إراها دولا ليالو دولد بين أوبا هالنهاي سومالي تام إسكور رعنا دولد بين أوبا هالنهاي دد وحين أوبا هالنهاي ما أنت إن جرب استاجا وودن كينيد إسا وما تدين عاوية حدو إلى هاي يجا ناصا ساري أنا وما ربنا إن هون جرينو إن السوشيال ميديا كوعينا كوعي سنة مدونيو سببتو أم مستيج دعي مستيجي وح ما هيستوري أدونك أي سمايان at the same time million ways oo lagu xalin kara jira ya inaad idinka xilka la idinka qaado oo mudaharaad la sameeyo solution ma aha inaad idinku disrespect ku sameeyaan Soomaali Maxamed oo shaqigi wadanka u yaalay constitution ka intaad ku tumataan aad wax walba sameeyaan wax ma sameeyneyso macnaa adu iyo problem un bay si kala kicinaysa marka hadaan waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa madaxda intii dib isugu soo noqoto bal inay inay arintan dib uga hadlaan maxaan rabaa waan ku soo qabanaya khadar walaal gacan soo taag waan ku soo qabanaya qofkii raba inaan soo qabto fadlan ha soo hay soo sheego gacan taa soo taago waan soo qabanaya هذا هو سوقتي حسن يا هلو عليكم السلام ولا الله فكان مقلى لكن ها مين مقشع walaal uka googo ayaa ya may soo galay bicitaanka liiga daayo aha hopefully to soo noqon doonta assalamu alaykum alaykum assalam maxamed ii waran hadda maashi waxaad noqotay ba khudbadii Donald Trump oo khudbadeenaya moodaysay ba laba saac baan ku dhageysanaynay blayor hadda soo daa hadda waxa ay soo daa anigu waa hay kari waay intaas oo dhan baan isku celinayo sugaayay madaxweynaha bal aad ugu soo daa waxaan hayso ma garanahay hadda maashi waa mugdi waad moodaa ma ga kuma wajeeday ba ma aqaan waa khadkayga xun baan u maleynayaa it's okay, kusoo. Ubaxay waxa ka hadashay runtii oo muxuu ahaa aad moodaysay horta waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igu soo casuutay waxaad moodaa inaad xil dowladda aad ka rabto ayaad moodaa oo sidaad u hadlaysay dowladda iyo madaxweynaheena aad ugu celcelisay ma garat marka waxaan rabaa qodobka ugu horeeya ee rabo inaan ka hadlo aniga aragtideyda waxa weeyaan dowladdan aad daba socoto Allah u naxristo kulli inaad ku farxay inaad ka naxay Ilaahay baa og laakiin meesha dowlad ma joogto meesha waxaa joogta niman gangis ah oo gruub ah oo waxaa jooga ummadda Soomaalida been u sheegay been u sheegi doona dadkuna wali tuulay qaar baa khayaaliga iyo nolosha khayaaliga iskaga sii nool waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweynahan aad uga hadashay Farmaajo waa hogaamiye maaha anigu sida aan u arko Farmaajo waa nin very weak ah waa nin daciif ah
todoba qodob baan kuu sheegayaa inuusan hogaamiye ahayn oo lagu garto qofka hogaamiyaha wanaagsan iyo hogaamiyaha xun lagu garto. Kow, hogaamiyaha xun calaamada ugu horeysa ee lagu garto waxa weeye waa lack of communication, malaha communication malaha. Laba caruur ah xataa farmaajo uma sheekeyn karo ama wax kama dhaadhicin karo. Iska daa bini aadam inuu hor yimaado iyo baarlamaan hor yimaado oo u khudbadeeyo mooyaane. Laba caruur ah xataa ma qancin karo oo kama dhaadhicin karo ajendihiisa siyaasadeed iyo qorshihiisa siyaasadeed iyo waxa uu rabo iyo waxa uu damacsan yahay. Waa kow, calaamadaha lagu garto hogaamiyaha fashilmaya. Labo, hogaamiyaha fashilmaya waxa lagu gartaa oo kaleeto waxa la yidhaahdo contradictionka, waxa iska hor imanaya maalin walba. Britain waxa uu ku khudbadaya maanta uu ku hor imanaya. Donald Trump Mareykanka maxay ugu gacsan yihiin? Mareykanka hadda ku nooshahay adigu waxa weeyaan maanta wuxuu ku hadla Britain uu ku hor imanaya mafaati. Farmaajo isagaa wuxuu dhihi jiray jidadka in la xidho ma aha, dadka wadooyinka waa in loo furo, hospitaalada waa in loo furo, isagaa wixii oo dhan sameeya. All that bullshit isagaa sameeya. Kow, labo, isagaa wuxuu dhihi jiray Ethiopia iyo Kenya waa cadow, isagaana leh Ethiopia iyo Kenya waa walaalaha, iyo weliba dad intuu qabtay u dhiibay. Waxaaba buruufyo badan baan ku siinayaa, ma fahanti? Laakiin waxa aniga taa kaaga soo jeeda aan ku dhameeyo. Calaamada saddexaad ee hogaamiyaha xun lagu garto waxaa ka mid ah fear of change, waxaa la yidhahdaa fear of change-ga. Wuxuu ka cabsadaa isbeddel, afkiisa waxaa ku soo dhaca xukuumaddu inay iskhilaafto ma rabno, cidna isma khilaafayso, aniga ra-iisul wasaaruhu waan isdhunkaraynaa. Come on man, adiga ra-iisul wasaaruhu ma nin inaga isqabaatiin, adiga ra-iisul wasaaruhu ummad dhan baad hogaaminaysaan. Come on, waad khilaafaysaan adiga ra-iisul wasaaruhu, ma garatay? Adiga baarlamaanka isku dhicid, adiga wasiirada isku dhicid, waa inaad isugu dhacdaan wax wanaagsan iyo wax xun. Hogaamiyaha xun waxyaabaha lagu garto calaamadaha waan kuu wadayaa, waa saddex qodob baan kuu sheegay, afar qodobka afraad baan kuu sheegayaa. Laakiin imbati waxa la yidhaahda malaha naxariis, malaha istusnimo weeyaan. Islaan yar oo maskiina oo laysku soo sawira eedo see tahay maanta maxaad cuntay, that is not imbati, waxaas imbati maaha. Anigu magaalada intaa toogo dadka homeleska waan isku soo sawiri karaa, sumaga dadka gaajaysa waan isku soo sawiri karaa, ma fahanti? Waxa lagu garto waxa weeyaan qofku ficilkiisa laga gartaa, waxa isbeddelka uu sameynayo ma aha sawir iyo flyer, ma aha sawirka iyo flyerka waxaa ku qaraabta hay-adaha lacagta urursada iyo dadka raba inay dhacaan baa ku qaraabta advertisementiga, maanta xayeysiiska naag madow oo fool xun baa waxa lagaa soo dhigay naag qurux badan, waxay rabaan dadka lacagtooda inay dhacaan bay rabaan, ma fahanta? Marka sawir kulba meel la galgalo oo laisku soo sawiro islaan maskiin iyo islaan, that's not a policy, waxaas maaha bahalki, ma fahanta? Let me tell you one thing, reality baan kuu sheegaya. Calaamadahan anigu aan hadda kuu sheegayo oo dhan maaha anigu wax aan jeebkayga ka samaysta, maaha you can google, you can search, you can read the books. Waxaad akhridaa buugga la yidhaahdo the bright leadership, samagar the bright leadership, hogaamiyaha brightka ah, buugga la yidhaahdo ee Jeffs Konser uu qoray, akhriso samagar. Yusuf, aan kuu dhamaya walaal, waxaad halkaa ka fahmaysaa waxaan aan kuu sheegayo inuu sax yahay iyo waxaan aan kuu sheegayo inuu khalad yahay, ma fahanti? Waxa weeyaan farmaajo arrintiisu waa xaggaas ay taallaa. Kow, xaggaas iga dhig, waxaa kuu soo haray waxaan ka hooseeya ee kale baa kuu soo haray, samagan. Waxaan ka hooseeya prime ministerka, wiilkan prime ministerka ah iyo farmaajahan iyo sambolosha, there are three bullshits, waa saddex bullshit wey. I will tell you reality on kuu sheegaya. Sambolosha ma dhegeysto wareysigiis, let me analyze it. Waxaa jira marka qofku wareysi uu siiyo ama anigu aan rabsaanba waraaqdaas oo kale markaad akhrido, waa inaad adu caqligaaga la kaashatid oo aad falanqaysid ama qof markaad dhegeysanayso possibility-ga waxa lagu. Let me tell you, wareysigii ugu dambeeyey ee uu sambolosha bixiyey wuxuu kuu cadaynayaa farmaajo iyo khayre
iyo sanbalooshe inay same line ahaayeen, hal line ay wada ahaayeen. Sababta hadalkiisu wuxuu ku yiri waanu isku ogeyn, sababta aan meesha u tagay bui wuxuu ahaa inaan okay, farmaajo hadlay, hadaba fiiri farmaajo hadlay, farmaajo hadii uu hadalka sanbolooshe uu been ahaa, uu sanbolooshe ka been sheegay, he has a chance, chance wuxuu haystay BBC uu la hadlayay iyo media uu la hadlayay, wuxuu cadayn lahaa mowqifka, uu cadayn lahaa, wuxuu aaday baarlamaanka, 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 who fucking they are, why don't he talk to the parliament, muxuu u tegi waayay isagoo baarlamaanka, ma fahanti. Let me tell you one thing, waxa weeyaan the reality, waxba yaan la isku qorqorsoomina soomaalidu aysan waxba isku qasaarsaarina, oo soomaalida waxa kharibay waxa weeyaan nin dambiile ah oo gacmaha dhiig ku leh, yay rabaan inay dhahaan waa awliyo soo barakowday, ma fahanti. Soomaalida waxa kharibay ee heerkaa dhigay ee dowlad la-aantaa dhigay waxa weeyaan nin criminal ah yaa lagu difaacay qabiil, shaqsi jeclaysi, wax jeclaysi, wax boolashida lagu wada difaacaya, ma fahanti. Nimankan aan kugu dhameeyo walaal, walaal ubax fiiri, ubax waan ku dhegeysanayay, dhegeyso dadkan aad aad dowladda aad ku barakeynaysay baan rabaa inaan ka saara wixii aad ku akrinaysay, ma garata. Meeshan dowladu ma jirto, meeshan niman gaangisaa jooga, gaangiskaasaana u talaya, qalbi dhagax baa ku yimid arrintiisa. Ilaan qodobada aad ka hadashaan rabaa mid inaan oga hadlo arrinta qalbi dhagax waa multidimensional, waa arrin xaglo badan laga qiimeyn karo, laga fiirin karo. Kow, qalbi dhagax maanta Ethiopia gacanta ugu jiraa, farmaajana lagala tashan mahayo inuu soo daayo, kheyrana lagala tashan mahayo, sanbolooshana lagala tashan mahayo, annagaa kasoo daynayna Ethiopia. So English, we know how to deal with that issue. Annagaa Ethiopia kasoo daynayna, annagu nala dhashay, annagu nuhuran yahay, farmaajo iyo qalbi dhagax ma wada dhalanin, farmaajo iyo bahalkiina ma wada qalanin, qalbi dhagax annagu nala dhashay, fiiri, listen, listen, aan ku dhamayo, annagu nala dhashay, annagaana naqaana sida aan ugu badbaadinayna qalbi dhagax, ma garatay. Qalbi dhagax sidaan u badbaadinayna annagaa naqaana. Waxaa kuusoo haray dadka soomaalida ah leh ee leh mudaaharaad, waxaad arkaysay niman iyo naago xalay tuulo Facebook leh, maxaa dadka loogu mudaaharaadaya, war qalbi dhagax mudaaharaad baa tiri, ee dad baa loo gowracaya, hadda idin sheegaya. Farmaajo caruurtiisa loo gowraci, sanbolooshe caruurtiisa loo gowraci, waxa loo gowraci ma taqaanaa ii sheeg, khayre caruurtiisa loo gowraci, it will never end, ma dhamaanayso. I'm telling you the fact, soma garan, qofka raba xataa aniga codkayga intuu duuba ha u geeyo iyaga, nothing they can do for me, ma garata, haddayba chance ugu helaan hay gowracaan aniga, laakiin waxaan u sheegayaa iyaga, I swear to God. Let me tell you one thing. Andamayo walaal. Arrinta qalbi dhagaxa waa arrin serious ah. No negotiation. Samaan kar. Mudaaharaad yarar iyo dad kuraas lala dhacaa laga hadlayaa. Dad baa loo gowracaya welibana. Loo gowracaya. Lagamana daba haraya welibana. 38 qof oo Facebook ku jira oo ka khudbadaya. Iyo wariyayaal BBC idaacada u warrama. Iyo websiteyo kuwa qora. Iyo kuwa siyaasiyiin ah. Yaa arrintooda loo gowracaya welibana. And we read one or right, we're not already in that case. Ma fahanti? Adu waxaad ka hadlaysaaba ma taqaanaa rabshad yar oo meel ka dhacday iyo waxaad ka hadlaysaa. Soomaali. Adeer Soomaalida waanu naqaanaa, xabashida waxay uga baqaysana waa naqaanaa inay gowracaan bay ka baqayaan xabashidu. Waxa tigreega lagu dhiibayo sanbolooshe wuxuu tigreega ugu dhiibayay qalbi dhagax, waxa weeye inay gowracaan oo dilaan buu uga baqaya waa loo hanjabay. Marka annagana waa nu hanjabaynaa. Islaantiisa la gowracay welibana qalb aad sanbolooshe iyo caruurtiisa iyo wiilashiisa iyo naagihiisa yaa la ugaarsanaya. That's what I'm telling you. Ma fahanti. Markaasuu idab yeelan doonaa ninka la yidhaahdo sanbolooshe, khayrana markaasuu idab yeelan doonaa, farmaajana markaasuu idab yeelan doonaa. Laakiin labaa rabaa inaan kala saarno, ya labaa rabaa inaynu bal isla fahanno, xoogaa wax yar ani adigu isla fahanno oo dadkuna inala fahmaan. Waxna waa wax alashaan inta qalbi dhagax loo geystay waantaa waan ka hadlay, waxaan ku yiri taasi mid dhammaanaysa ma ahe historiga adduunkay gashay, oo ilmaha maanta kuwaan dhalnay kuway ayayda u noqon doonaan ba iskuulada loogu qori doonaa, oo taasi meel iska dhig. Arrinta Soomaaliya kuusoo hadday, Soomaaliya
iyo maanta arrinta soomaaliya ka taagan iyo madaxtinimada aan ku leeyahay madaxweynaha waddanka ha lahayo. Madaxweynaha waddanka waxaan u leeyahay sababtoo ah wax dhaama anigu meeshii kuma arko, wixii maadaama fila soomaaliya isugu wada qasan tahay. Soomaaliya anigu waxaan u naxayaa waa maatada, the only reason anigu farmaajo jaceylna igama aha, igamana aha honest to God inaan khayro jecelahay oon weji u hayo igama aha, sababtoo ah say maanta ku sameeyeen qalbi dhagax qof kasta way ku samaynayaan. Anigu maanta haddaan tago way igu samaynayaan, adugu haddaad tagto way kugu samaynayaan. Soomaali maxamed qof alle qofkii taga wuu ku samaynayaan. Rag la isku aamini kara ma aha, rag la trust garayn karana ma aha. Laakiin waxaa meesha ku jira maxaa dan inoo ah, ma waxaa dan inoo ah hadda kow intaynu qalalaasi muqdisho ka ridno oynu nimankii la dagaalanno oynu facebook usoo fadhiisano social mediayaha oynu dhahno aanu ridno maxaynu helaynaa? Because waxaynu helaynaa waxaynaan inagu awood u haynmay. Waxaan rabaa inaad fahanto riisankaa u leeyahay madaxda waa in lala shaqeeya, bal waxay doonaan baad waddanka in lagu dhisaa. Madaxda waxa weeye haddii ayaga aan la sixin oo waxay ahaadaanba ha ahaadaan waddankii inta lagu hayo aan lala shaqaynin, faa'iido inay ka xumaato mooyaane kasoorayn ma laha. Marka inaga waxaa loo aanaynayaa waa dadka masaakiinta ah, waxa u haraaba 3 sano ah. Saddexdaas sano ka hartay in qalalaase iyo buuq iyo xabad iyo qarax la isku qaado unba anagu diidanahay maatada masaakiintaana ay. Laakiin wax wejiyo maanta farmaajo samaystay iyo wax wejiyo respect uu khayra samaystay meesha ma taale, danta guud baynu ka hadlaynaa. Danta guud markay noqoto waa inaan dadkan kursiga ku haynaa waddankii caasimaan waddankii hadday waddankii intay ka sameeyaan kii waddankana kasoo bixi waayaan oo dhibaatada waddanka insaydka ay kasii darnaato. Already dhibaatadii hooga way arkeen, war dhagax diidadiisa ilaahay baa ka gooyey. Masaakiin Oktoobar waad garanaysaa 14-keedii sooba wixii ka dhacay intaasoo qof oo inubax waan ku fahmay ubax ayagii baa isku wada kacay. Hadda fila soomaali imse qofbaa xilka laga qaaday aw ninkii ciidamada aw mid in laga qaadan ma jirto, iyaga dhexdooda bay ka shidan tahay. Marka iyagaaba isa soo daashanaye innagu inaynu burburinaan diidaya, iyagaaba kala daadanaye. Laakiin innagu dadkeena soomaaliya joogmeeshay doonaan inaynu ku ilaashanaa muhiim. Ubax, khudbadan aad igu sheekeynayso waxaa ku sheekeeya reer baa ku sheekeeya inta badan oon ka maqlaa hadalladooda, ma garatay? Reerka ku sheekeeya waxa weeyaan waa reerkan daaroodka u badan. Daaroodka waxay ku dhihi dowladda aanu saxno, dowladda aanu saxno, dowladdii Xasan Sheekh waxaa lagu caynayay oo lagu aflagaadeynayay. Muxuu jigjiga u tegay oo loo mataqaanaayo ii sheeg oo Itoobiya u ammaanay baa lagu caynayay oo loo gudiyay. Walaal aan ku dhamayay Yuusuf, fiiri waan ku dhegeysanayay, dhegeysa walaal macan. Taasaa lagu caynayay ubax ubaxay, ma garatay? The same time dadkii caynayay xilligaas, xilligaa caynayay aniga Xasan Sheekh iyo farmaajo ay xigeen qabiil ahaan haddii la yidhaahdo, laakiin I don't fucking care about qabiilka, anu qabiilka dan kama lihi, ma garatay? Haadima walaal wax yar baan rabaa inaan ku fahansiiyo, ma fahantay? Waxa weeyaan bini aadamku waxa uu dhisarfi wuxuu uu sameeyey sababkan waa in lagula dhaqmo. Dowladdan farmaajo haddaad fiiriso majeerteenka oo dhan waxay ku dhihi dowladdu khalad bay gashay haddii ha loo dulqaato. Xasan Sheekhna waxay lahaayeen hala futugin biyay lahaayeen. Fiiri khadar waxaan sameynaya waa ku dhameeya badan baa raba idiyooda inaan ogaado, walaal waqti badanna kuma raba inaan ku jiro, dadka kalena idiyooda inu fiirina kugu soo noqdo. Maya waayahay waan siinaynaa, laakiin runta xaqiiqdu waxay tahay walaal macan, waan ka baxayaaba anigu waxaan moodaa in xoogaa aadan jeclayn inaan waxyaaba dhiib aan sii galo, laakiin riyaalatigu waxay tahay oo xaqiiqdu ay tahay xaqi qabiilka inaga ilaali ha maya riyaalatigu walaal waxay tahay wixii dowladihii ka horreeyay khaladka ay galeen loogu dulqaadan lahaa dowladdan hadda maanta joogta khaladka ay gashay mid ka weyn bay gashay dowladihii iyada ka horreeyay, ma garatay? Markay khaladka ay maanta gashay in loogu dulqaato dowladihii horen loogu dulqaadan waaye, annaga laftigeenna waxaynu samaynaynaa cadaalad darri baynu samaynaynaa, ma fahanta? Cadaalad darro yaynu samaynaynaa.
dadkan soomaalida ah ee shacabka ee muqdisho ku nool waxay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan, inay sharaf ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin. ma fahanti waxaan u ducaynaynaa dadka muqdisho u nool, ilaahay nabad ha siiyaan leena. dadka muqdisho ku nool waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, waa dad soomaalinimadu ay ku dheertah. soomaalida oo dhan Soomaali waa saas, soomaadan garan Soomaali dad ah dad kuwa Puntland ku nool xataa waa saas oo kale. waxa weye dadka soomaalida oo dhan waa dad wanaagsan shacabka ah. waxaanu ka dhimanay walaal waxa weeyaan, waxaanu ka dhimanay waa hogaamiyaashaynu ka dhimanay, waxaanu ka dhimanay waa leadershipkeynu ka dhimanay. ma fahanti marka dadka leadershipka ah walaal ma aha inaynu ku caabidno adeer bay noo yihiin iyo abti bay noo yihiin iyo ilmaayaar baa nahay, waxa inaynu ku caabidno ma aha. ninki leadership hadduu failure noqdo he must go, waa inuu tago. soomaan garan waa inuu tago, ilaa caabido ma aha. ma fahanti waa tuug tuug wey, nin ma taqaanaa ii sheeg tuug ah oo ummaddii gatay oo eeg khayre markuu hadda tegayey shirka Switzerland ee uu shirka dhaqaalaha Switzerland tegayey, kambiniyada shidaalka ayuu la shireeyey oo uu lahaa shidaalka aynu boobna uu lahaa aan dhacno. fiir soomaan fiir garan laakiin fiir kula sug maga sug yusuf innaga soo maya u kaad waan ku qabane innaga soomaalida oo dhan hadda waxay wadaan wadadka qoraalka soo qoray waan arkaa most of them waxay leeyihiin farmaajo down iyo farmaajo hal rido waayahay anigu dhibaato kama qabay anigu horaan ba idinku sheegay maadaama ay tan sameeyeen waa farmaacho dadka he soo must go, haddaan ku leeyahay maya farmaacho listen he must maya go, ma hadda garatay. waan ku ogahay ii kaad wax yar waxayn u baahan caqli inaynu ku socono waa inaan diyaarinaa qofka ku replace garayn lahayn innagu markaynu dhahayno administration-kan waa inuu anigu waxaan aaminsanahayba sidaydaba filla soomaaliya ma tan maanta dhowrkan sano isleeyahay laiska daayo waa my opinion dhowrkan sano qalalaasiyaa la ridina markay baxdo qof saxa hataa inta la helo hala sii diyaarsado mise haddii la rabo ninkan in la rogo ninkan haddii la rabo in afgembi la sameeyo waa in la helaa qof qualification-kiisi haya oo position-kiisi buuxin kara laakiin qur baynu joognaa waxaynu leenahay ninkii madaxweynaha ha la rido waan ridaynaa soo maaha position-kiisi filso uma baahna nin la rido bahalkii farmaajo keliya madaxweyne in la rido keliya uma baahna filla soomaaliya administration-keedoo completely done ayaa failure ah ayagoo dhan baan u baahan in replacement lagu sameeyo sababtoa madaxweyne kasta oo yimaada waxa weeye waa yaxaas meesha u fadhiya saasay u liqayaan way jiha wareerinayaan xasan sheekh kama suurowdeen maanta isaga wixii ka suur inkastoo la leeyahay isagaaba ka dambeeyey laakiin khaladaadada intan laleeg muusan gelin midda kale waxaan kuu sheegayaa wuxuu madaxweynuhu ahaan lahaaba madaxweynuhu wuxuu ahaan lahaaba nimankan filla soomaaliya jooga ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee systemka fahmay ee ninkan cusub duudsiinaya wuxuu samayn lahaaba ayay dhibaatada ugu weyn horta ka taagan tahay marka innagu waxaynu focus saaraynaa keliya farmaajo ha baxo khayra ha baxo are you kidding me farmaajiya khayra dhaama nimanka filla soomaaliya jooga aqalka hoos iyo aqalka koraba dhowr qof keliya xalaalka ah marka yaynaan dhihin farmaajo ha baxo iyo khayra ha baxee waa in la yidhaahdaa administration-ka filla soomaaliya completely waa inuu baxaa dad ku fresh ah oo clean ah oo waddankii wax u qaban kara waa in lala yimaadaa anigu ubax taas okay anigu ubax aaminsan waa runt ubax hal arrin baan waa ka baxayaa hadda qodobkan ay ugu dambeynaya waana qof kalena soo geli anigu sidaan u arko waxa weeyaan adduunyada ma dhacdo maamul meel ka jiro hal mar la wada bedelo it's incredible waa wax aan macquul ahayn ma garatay waxa weeyaan labada qof iyo saddexda qof ee ugu sarreysa madaxtooyada kuwa jooga hadda inta badan madaxtooyada ka shaqeeya waxay ka yimaadeen intooda badan dowladdii hore ka yimaadeen ma garatay weligood dunida ka timaada dowladdii hore badankood ka yimaadeen inta madaxda ee ugu sarreysa mooyaane ma garatay shaqaala hoosaadka madaxtooyada ka shaqeeya iyo wadaa 90% waa dowlad 90% kuwaana markuu xasan u imanayana kuwii kasii hor joogo isaga yimidna ha aan iyaga ku ah dhamay walaal aan ku dhamay walaal waxa weeyaan way ka yimaadeen laakiin marka la leeyahay wax hala bedelo system meel la dhaho hala bedelo leeyahay lama oranayo waardiyaha hala bedelo iyo kuuga hala bedelee waxa la leeyahay hala bedelo waxa weeyaan waa dadka leadershipka haya waxaan kale iyaga hadhowto iska imanaya ninkan madaxweynuhu team la shaqeeya ayuu keensanay oo isfahmaan oo isku siyaasad yihiin sida uu hadaha markuu imaanaya waa inuu wataa waxa uu horeeye la leeyahay hala bedelo waxa weeyaan waa labada qof saddexda qof ee ugu sarreysa farmaajo anu markii aan caqligayga rogrogay
maskaxda ma taqaanaa isha kaga shaqaysiiyey xasan sheekh magaalada soomaaliya intuu gaarsiiyey wax ka yar intuu xasan sheekh gaarsiiyo xataa farmaajo sii burburin doonaa ayo walaal qadar waan kugu soo halkaasaa noqonaya, kaga xamri baxayaan waan kugu soo noqonaya, wax tuugi kalaba qadar iska daa kugu. xasan sheekh intuu keenu burburin doonaa ma garatay wuuna burburiyey sababtay tahay waxaaba kugu soo cadaynaysaa waxaan hadda ay ku faanayaan oo dhan yaa keenay airportka yaa keenay xeryaha militariga yaa dhisay yaa hospitaaladan dhisay maxay kusoo kordhiyeen farmaajo muxuu kusoo kordhiyey wadanka wuxuu kusoo kordhiyey farmaajo 4 nin oo guri loogu dhaco habeen badh iyo dad ethiopia loo dhiibo iyo islaamo qeylqeylinaya iyo caruur la masaafuriyo caruurta qalbo dhagax oo kenya loo masaafuriyo siyaasadda soomaaliya farmaajo intaas kusoo kordhiyey wax alla wax kale uu kusoo kordhiyey malo dastuurkii qabyada ahaa weli waa sidiisii buu qabyo u yahay hal mashruuc farmaajo soomaaliya kuma soo kordhinin hal mashruuc kuma soo kordhinin waxaa kaaga daran diyaaradii turkiga intuu soo sawiray backgroundkeeda yuu yidhi horumar weyn baan gaarnay war ma diyaaradda turkiga adigu leedahay beenta dadka maxaad ugu sheegaysaa ma diyaaraddan ordongan baad adigu leedahay niyo beentii iyo khiyaaligii dadka uu ku sireen ay kursiga ku qabsadeen bay weli sii wadaan ma fahanti ay wax walaal aan kugu soo been noqonaya, ahayn iyo khiyaali ahayn farmaajo waddanku uma keenin iyo lugooyo ilaahayna ha ka qabtaan leenahay isaga iyo inta la socotaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum salaam. Ya حسن حسن علي وان كسو قبان يا ولاله gabdhaha rabaa bal inaan maqlay gabdhuhu inay ii soo galaan waan rabi lahaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام. روح حيواك السلامة هذه هي دمان دلك ماشي كجرة وان كا قاضي ولاله وانا كاد دقال كوا بدني هو دودون وعدكت هاي مركا خضرنا ومعتني هاي انو كوي اللي بقى قابون ما ربين عني راضو هاي وحاوي قعن دافك روح ابني انا بكاين لك قعن دافو oo maatadaadi iyo dadkaad adigu mas-uulka ka tahay lagu gacan dhaafo inta badan tabardarada keenta soomaali waxay ahayd waa la yaqaanaa kaalinta ay dunida kulahaydna waa la yaqaanaa waxa maanta halkaa dhigay ee madaxda soomaaliyeed in la gacan dhaafo oo dadkoodii gudihii dalkooda laga gurto iyagoo shalay madax bannaanidooda iyo xuduudahooda iyo dalalkii ka maqnaa u dagaalamayuu raadinayay waa tabardarada halkaa dhigtay jabkii dhacay iyo dhibaatadii dhacdayna waxa weeye cidna kama badbaadin mid mas-uula iyo mid aan mas-uulayn intuba marka dadkan iyaga ah Ethiopia dabada ku xidhatay cidda keliya ee Ethiopia dabada Ethiopia ay kaga xidhan yihiin kasoo furi karta waa shacabka Soomaaliyeed oo qabiilkii qabyaalada intay ka fogaadaan yiraahda meeshan anagu safrantiga anaga iyo madax bannaanidayada waxa weeyo cidda aan difaacaynin meesha nooma fadhinayso dadkiina waxa weeyo qabiil iyo qabyaaladi iyo koox kooxi iyo maamul goboleedyada inba meel ku xidhay marka dulmiga dadka ku dhacaya dadka soomaalida kale ku dhacayana isla markaaba waxa weeye qaab qabiilaysan iyo qaab qabyaaladaysan baa loola falgelayaa oo loola dhaqmayaa laakiin dhacdooyinkii ugu roonaa ee maanta ee soomaalinimo maxaan ku idhaahdaa dadku ay dareemeen waxay ahayd saddex dhacday ahayd doorashadii ninkan isaga ah ee runtii dulmiga galay ee qaabkii wixii laga filayey iyo qaabkii dadku ay islahaayeen ninkan isaga ah waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed wuu samata bixin doonaa waa nin geesi ah oo waa nin aragtiya vision leh iyo waxay ahayd dhiibitaankii muwaadinkii iyo sargaalkii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana midka ahaa gobonimo doonka oo wanalef midda saddexaad waxay ahayd waa qarixii ka dhacay wuxuu ahaa Soobe marka dadkan iyaga ee maanta fiila Soomaaliya fadhiya ee inta badan dadka Soomaaliyeed iska eedaynayaan iska garaacayaan waa laba mid un keliya un inay iyagu meesha isaga cararaan iyo inay Itoobiya dabada ay
inay Itoobiya dabada uun maxaan ku yiraahdaa kaga xidhnaadaan. Cidda keliya marka wax bedeli karta waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu noqday qabyaaladii iyo qabiilkii, qabyaalad jacaylkii iyo qabiilkii baa ka tambatay. Marka ma danaynayaan ninkii isagu maalinta kursiga ku fadhiya waxay taageerayaan, wuxuu taageeraya, waxaa taageeraya qabiilka isagu marka uu ka soo jeeda ee reerka uu ku reerka yahay. Khaladka haddii ninka uu khalad galo, dhammaan qabaailka Soomaaliyeed oo kaleeto waxa weeye dowladnimo iyo dadnimo uma taageerayaane, waxa weeye qabiil iyo qabyaalad bay ku taageerayaan. Hadduu dulmi galana waxa weeye qabiil iyo qabyaalad baa lagu difaacaya. Marka meeshan dhibaatadu inta ay la eg tahay in sahlan maaha. Midda labaad, ninka la yidhaahdo Farmaajo dowladaha gobolka u hanjabay, ninkan doorashadiisii ugu horreysay oo rabo inaan kaga baxo ugu dambeyntiya, doorashadiisii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed waxaa jira dareen baa ku jiray oo dowladaha dariska yay dareen ka qabeen oo waxay islaayeen booqashada ugu horreysay ninkan tegi doono ee dunida safar ugu aadi doono xaggee buu ka bilaabi doonaa? Dadka Soomaaliyeed waxay si gaar u eegayeen Itoobiya oo ahayd oo noqotay xarun aad moodo in mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed xil u qabta waxaad moodaa in maxaan ku dhahaa boqoradii Ingiriiska oo kaleeto in isaga halkaa laga soo magacaabo oo duruus iyo cashar laga soo siiyo, isla markiiba waa kii aaday Sacuudiga. Sacuudiga markuu aaday wuxuu kula kulmay saraakiil iyo mas-uuliyiin Itoobiya ka socda. Waxaa loo sheegay Farmaajo siyaasadda iyo qaabka la doonayo maxaan ku dhahaa dowladaha gobolka ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ula dhaqmaan. Farmaajo isagoo niyad jabsan buu laabitaankii uu soo laabtay, isagoo niyad jabsan buu yimid. Marka laba mid un bay noqotay inuu siyaasadda Itoobiya la falgalo oo Itoobiya dabada kaga xidhnaado iyo inuu meesha isaga cararo. Marka waxa weeye sharaftii wuxuu ka doorbiday, ceebtuu ka doorbiday. Inta badanna ceebta waxaa keenta jagadaa keenta. Haddii maalinta oran lahaa waxa weeye dalkan iyo dadkiisa waa loo tashaday idinku Soomaaliya hadda isdifaacaysaan idinka idin tallaa oo meesha uu ka yimid uu ku laaban lahaa. Horaanna kiis looma haysanin, waxa weeye kiisna looma haysteen. Laakiin kursi jacaylkii iyo jagadii baa waxay wuxuu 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 ku doorsaday inuu Itoobiya la safto oo siyaasadiisii iyo ballanqaadkiisii ku salaysnaa dhanka shacabka ee isagu mar walba ku doodayey, anigu waxaanahay madaxweyne shacab, anigu shacabkan la jiraa, anigu shacabka danahoodan la jiraa, siyaasiyiinta lama jiro, dowladaha gobolka danaha ay iyagu ay Soomaaliya kaleeyihiinna waxa weeye waa shacabka ka go'aan gaadhaya oo talada shacabka igu isiiyaan qaadanaya. Wixii oo dhan wuu ka tegey. Kadib wuxuu noqday marka nin isagu lala socdo xaaladihiisa oo dhan. Safaar wax kale intaad iska dayso, safaaradda Itoobiya yuu fila Soomaaliya ka saari lahayay ninkaad doonaysa inuu Soomaaliya wax u qabto iyo dowladdan aad leedihiin Soomaali bay wax u qabanaysaa. Idinku aad la tirsanaysaan ee rajada badan aad ka qabtaan safaaraddii Soomaaliya yaa waxay ka saari lahayeen madaxtooyada oo waxa weeye oo ah goobo xasaasiya oo sirtii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo madaxda dowladda taallo. Marka waxaan leenahay hadda waa mid innaga waa isku fahansanahay. Aniga maanta halkan uma soo fadhiisanin inaan calashan leeyahay, waxaan ku taageersanahay Farmaajo ama Farmaajaan rabaa inuu calashan weji iyo respect iyo kalsooni u qabaa, waa inaan isfahannaa. Anigu sidaa ma lihi, kalsoonidii Soomaali Farmaajo uu luusgareeyey, khayrna uu luusgareeyey, wuxuuna ku luusgareeyey san baloosho meeran oo maadad ah ayuu xil u dhiibtay oo hadalkiisa maqlayay ma garatay oo waxaad aragtay ku hadlayay. Marka maadaama isagu sidaa yahay, anigu waxaan leeyahay war maanta haddaynu diyaar u nahay Farmaajo meesha inaynu ka tuurno, meesha shalay shacab baa keenay, maantana shacab baa ka tuuri kara, diyaar ma u nahay. Ilaan ma rabno inagoo qurba iska fadhina oon waxba waddankii ka qaban karin oo funujeeradeena noo buuxaan intaan social media soo fariisanno ama waddanka meel qubla ka kicinno, ilaan shirar waa samayn karnaa. Anagoo halkan jooga baa Nairobi meel oba shirar ka samayn karnaa, mudaharaado ka samayn karnaa, qalalaase lagu ridi karaa, Muqdisho dhexdeeda shirar laga samayn karaa oo lagu qalalaasayn karaa.
لكن وحوي إنجو ديار ما قلناها شعبكو أنا قد تعرفين إفهانتين وحويان واسدا فرماج هدو بقول سنو الدم بس يرنا ولا عدنا أرين تاني وحي أوقا شيء بوقي أوقا شيء كمان بابا أيسو إنت نولوشي سكاها دي شيء مكاس حالي كامرو موكو فدي ويلي رودكت لسواق بتدمودي سيسو نيرفس بوها أيسو غدن محو نيرفس ليها كامرو دي يوحي بوبا حتى محل اللي كرا حتى نيكو سي إلا هاي استاد مودا ينو قفك مركو ساق أوبه دي ليها وحنا وحا بادي إنا يو تتكن في الله صومالي تشوغا إلا أنو مليون تايمز بالي إلا في الله صومالي أي كتغان صومالي محقا جيسو نوم مارا مدحوينات ما انتهى لكيانو ما إن كمبيلين اللي قد تخلصو أما دحوينا عصب إيو وسير ديسي لكيانو لكيانو مو يعني لابا ميد با صومالي ويخرب يسا لابا ميد با ويخرب يسا 4.5 كونو وخرب يا صوماليا سببتو كو خرب يعني يعني وحاوية 4.5 ويبا كسو عن لهيد أو هاد إلا حتى كسو عطايا وقرت يبا دولة قبلية دادن إيا سيدن I have no problem لكن بسي شنادة قبلية دادتك كا إيمانيا إيا حل دبانا دا ماشي إيماني وما إيمانيا as a qualification as a قبيل بو إيمانيا مالك قف قبيل كو يمت أو تشاهل أه أو وحبا قرنينين أو وحنا قوري كرين أو إنو وحنا وحدعمو يعني أو وحبا مسكح داير كتشرين أو الدنيا دي كل شيء سداب وودن كم حقوق قبنا يا مكته وارنتا وبحي هرت نينك اللي هذا هرت نينك اللي سنبل ولا شيء وادن بيلا قرتي دن بيجي أوق قلي أو حاوي دمان ومدة صوماليات متك وح قرتي متك وح قرنين أنتوا بويك على عضاي هذا مرة كم جبتوا واللي جيبوا سنبل ولا شيء سنبل ولا شيء مركي هرو بسيشن قسينا يبون نك نكون خدمة سنبل ولا شيء مركي سو هرو بمعدر أها الشباب بوها تشاتوزي توبيارو أها هاو إلا بسيشك إنتا لاغا إلو ديبا إذا مدى سياسة ودا كودا لود سياسة دا مركو هربا وبسن بلوش المدح دا كيه هاي محاسو مالكا سوغيسا سببتو وحيابا هاد السؤاش مالكتو قد ميسي مركا السؤاش لو يديني انتبرتاشم وحو اسبربر عادا ننكن دن بيغا او غالي وحا كسي دارن دولادا إنا يسن دولادا هاين وحا دولادا لباتا دا ايداد كسو مالكو قيساتي وح قيبا كمي دا وحا تسال لغا سو قادن كرا تسالان بارلمان كي سومالي انتو فريستي با وحالي ري نيكا خالد بالغو ديبي ومواطن صوماليات وحاوي وقانون كي شرعي الدولة ودن كودك سنبا وركوه ريمانيا شالي تمركي وريسيغ لسين مركي وريسيغ سيني تي فيغ هون كابل وحو اسبر بردي كو سميني يي او نلف يا الشباب ودنبي شرعي بارنام شرعي بار قوانكي بارنامان كو كوه ريمانيا انتاسو وحاسو دان مركي لغاتكو سيدي إثيوبيا سامين تو أقول يا ذاي إيه سيدي إثيوبيا أقامت هاي دولة الصومالية وحكوا الدليلة نكن مركي حلك لقى قاضي حتى حلك اللي بعد يحكم كي برلمان كوتر تاني حتى مكواي وح حيسين تي في ده رمبا ما تحيسين يا تي في بتي في بكبدلا وحال الدنيا صح هذا السياسة إن مر لو الوسو عليا للدنيا isagoo ah dambiyeela qirtay dambigi uu galay isagoo dadka Soomaaliyeed meel walba dulmigi uu geystay ay diideen mid labaad dadkan kaamirooyinka waxay ku noqdeen bahalay ku noqdeen walaa madaxweyne walaa wasiir walaa xil dhiban cid maanta kaamira intay soo fadhiisato si kalsooni leh oo niyad sami leh u hadli kartaa majid wad weyd madaxweynaha kaamiradu ka cabsanay waxyaabaha ugu sidana waxaan ka mid ah qalbi dhagax wuxuu ku noqday bahal buu ku noqday هديب اللي ويديو دمانتو تبلو في صدوه هوس بي ايه جيا ما كل قد وحي كبقي وايتوبيا شاكي نجي قمت تاقنا كامروي هو ده دقل في الصوماليا لقد فكما ايو انوغو وان اوكي انا عبس ايتوبيا ومانتا ساقا رفتي وقال داتسن ويدي بيس السوق بلا فاي ايان درهدو ده يهلاق كودا عاي لمن كان في الصوماليا فاليا عبسي انا كل كشنات شوغان بدمو ده كل كل حاجي بيهو وفي الصومالي ده سقوط هنشبه يعني وقلنا ده كودي ده يعني هبل بنك هل كنا كودي ده أو هي رتيرة عبسي ده هاي سهنا يجو ما كنا عبسنا يعني عبسي إثيوبيان بهاي ستة إلا كبر حد أو رقم عن أو يجو إذا ما هو دي ده كود أنت دياريان رقم نقلنا والله بين النبي وحده وها جاجين يعني أنا وحنا شعب صومالي ما أنت هدي للربو إن مدح وينها مرفدو let's come a plan انا سوشر حنا قف كي مهم كاها او اينو ان شرح قف كاسنا سيدي اي وخي مان لها
dadku qualification ku yimaadaan iyo cilmi iyo wixii egan officekii xataa ma rangarayn karaan war muxuu ka qaban karaa maaliyadda loo dhiibaa lagu leeyahy kan kale boostada loo dhiiba kan kale waa militarigu mid skill skillana ma jiro hadda والله markuu sample aan weydiinayaa ma jirte anaa dowladaha la hadla who is he hadduuna kala tashanaya ninba dadkii dowladda waxyaalaha uu outsideka ka samaynaya هاي إن شاء الله أبحث وما سنتها من نما أسد من نما